munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha masuul jaamaca weyn ee magaalada Oodweyne, isla markaasna ujeedka loo qabtay ayaa ahayd sidii abaalmarino kala duwan loo guddoonsiin lahaa ardaydii kaalmo horey ka gashay tartanka xifdiga qur-aanka kariimka ee bisha Ramadaan oo maalmihii u dambeeyey ka socday gudaha magaalada Oodweyne, kaas oo ay ku tartamayeen arday ka kala socotay 16 magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheed. Ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Daadmadheed, culimaawdiin, macallimiin, cuqaal salaadiin, waxgarad aqoonyahan arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii ujeedka munaasabaddan faahfaahin ka bixiyey Sheekh Salaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid a culimmadii waaweyneed ee soo abaabushay tartankan. Waa dhiirigelin, wax badan baa maanta dunida lagu tartamaa oo waxa weeyaan musaabaqooyin loo qabtaa, wax tartan loo qabto kii ugu qiimaha badnaa weeye. Waxaynu ku beegnay bishan Ramadaan oo ah bishii Qur-aanka. Sannadkan waxa ay tirada magaalooyinka ka soo qayb galay yihiin 16 magaalo oo degmooyinka Oodweyne iyo Xaaj Saalax ay ku jiraan. Ardayda halkaa ka soo qayb gashayna waa 108 arday. 108 arday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mahadinaynaa, weydiisanaynaa sanadada soo socdana inta hadhay inuu suurtageliyo inay ka soo qayb galaan. Sanadkani wuxuu la dheer yahay marka laga yimaado tiradii oo korodhay ardayda timi, oo runtii aad iyo aad cid kastoo waxa weeyaan dhegaysatay ama markaasi ka soo qayb gashay amaba goobjoog u ahayd aad iyo aad u faraxti gelisay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkeenna muxsiniinta ah ee gobolkan u dhashay, waxa weeyaan xil kasta iyo taytal kastoo ay leeyihiin oo ka qayb qaatay suurtagelin qaybta muhiimka oo ah ardaydaasi waxa weeyaan shidaalka ay ku yimaadeen iyakay ku noqon doonaan iyo jaayisooyinka ardaydu ay kaalmaha hore gala ay qaadan doonaan. Intaba waan u mahadnaqaynaa isduwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheed, qaar ka mid a culimaawdiinka iyo madax dhaqmeedka gobolka oo iyaguna geestooda halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay munaasabadani. Maanta sida aynu wada arkayno waa maalin farxadeed, intaasoo da'yaroo runtii qurux badan oo ilaahay kitaabkiisa ku tartamaysa, runtii waa arrin iimaanka taabanaysa oo ku ruxruxaysa wey. ilaahay kitaabkiisa oo wax weeyaan lagu tartamaa, de waa iimaankii oo lagu tartamaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa kolay sheekha madiirka maxadkan iyo ardaydan iyo howlahan, ka dambeeya ilaahay ha barakeeyo. Kolay intii uu joogay unbaanu hawshan, isaga ayaa noo bilaabay, isaga ayaana ilaa hadda noo wada. Waqtiyadii uu bilaabayna annagu runtii waaba la yaabanayn waxaan uu sheegayo magaalooyinkaanu ka maqli jirnay. Laakiin imaka inkastoo weli aanaan helin halkii hay-ado waaweyno dadka tartamada gala ama abaalkooda si weyn u mariya weli aanay gobolka aada uga soo xaadirin, haddana intii aanu annagu isku dibaridnay ama aanu sawirnay, alxamdulilaah, kolay sheekha u sabab ahaa. Maanta waxa weeye maalin khayr badan weeye. Horta bowcadan joogna waa Baytullaahi oo meeshii Ilaahay uu kitaabkiisa qur-aanka ku sheegay, waa gurigii Ilaahay. Waxaan lagaga hadlayaana waa xafladii ugu qaalisanayd ee diinta Islaamka lagu kor yeelayay, ee tartanka lagu qabanayay qur-aanka kariimka. Dadka kaleba tartamadooda qabtaa, imika kubadaha marka la xayeysiinayo garoomada waa aragtay, dadka isugu imanaya deerada u soo raacaya. Marka xafladu ugu qaalisanayd weeye tani. Qofka Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna waciseynaya, kor buu u qaadaya. Marka waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, ajar iyo xasanaad fara badan baa laga helayaa. Macallimiintana waxaan leeyahay, dee intaan dadku shacabku idiin markhaati furin, waxaa lajnadiibaaba idiin markhaati furtayo idin tiri tuulo hooseysay iyo tuulo markaa arrimaheedu ay xumaayantoona ma jirto, dhammaan way wada fiicnaayeen. Arrintan aynu isugu nimina waxa weeye waa Ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado. Dhammaan waan idiin mahadnaqaynaa, waxa weeye caanka noo sharafteen, dee rag hawdkaa iska jooga oo xidhankaas iga jira
oo quraan dhiga ayaan ahayn waxa weeyaan anaga waxa noo noqonaysa dhirigelin yeenan dadaalkii aan wadnay barti ka sii waxa weeyaan aan baqadno lix iyo marka tobankaas magaalo haddaan carabka mariyo sida markaa la codsaday waxaa ugu horeysa marka magaalo madaxda oodweyne aynu joogno iminka degmada marka xaad saalax cabdidheere araale ismaaciil xaydaanle xidhxidh galooley gudubi qudhacgudle baarcad qarwaraabe jeenyalaaye qalloocato xaaxi katiitalay iyo mulaaxo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay kitaabkan dad ayuu ku kor yeelayaa qaarna hoos buu ugu dhigaya rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku kor yeelayaa fi dunyaa waalaakhira adduunye iyo aakhiraba cidda markaa barata ku dhaqanta ku dadaasha akhrida ku camal fasha rabbi subxaanahu wa tacaala fi dunyaa waalaakhira guddoomiyaha gobolka daad mireer maxamed diiri yaxayd oo isna halkaas ka hadlay ayaa u duceeyey ardaydii kaalmaha horey ka gashay tartanka xifdiga qur-aanka kariimka ee bisha rabadaan isagoo sidoo kalena hadallo dardaaran iyo ducays ugu jira halkaas uga soo jeediyey ardaydii ka soo qayb gashay tartankan maanta meel la ysku yimaado meel aynu xaflad ku samayno meel aynu udgoonkeeda aynu udgoonsanno meesha ugu khayrka badnayn biir joogna waxay kulmisay xafladeennanu masxafkii ilaahay inoo soo dejiyey munasalkaha oo arday yaryar oo 16 magaalo isaga yimi oo 108 ah aynu maanta xafladdan halkan ugu fureyno waxa weheliya maanta oo ah maalin rabadaan waxa weheliya iyadoo 10 dambe aynoo bilaabmayn oo maanta ay bishu tahay rabadaanta 22 intaas waxay koobsatay khayr ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran marka hore waxaan u ducaynayaa waalidiintii ardaydii macallimiintii soo bartay ubadkeenna yaryar qur-aanka kariimka ah waxaan leeyahay ilaahay ha idinka abaalmariyo miisaanka xasanaadkana allah idinku daro qof kastoo ka qayb qaatay inuu mataqaana miisaanka xasanaadka alla ugu daro ayaynu ilaahay uga baryayna waxaa intaa inoo weheliya maanta adduun dabayaaqadii baynu joognaa adduunkaa dabayaaqadiisu ninkii halkaa masaajidka gala ee kitaabka akhriya ee diinta u leexda ayuunbaa ka badbaadaya ugu dambeyntiina waxaa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga qur-aanka kariimka ah sayid maxamed cumar sayid darwiish warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan magaalada oodweyne